cabdixakiin aad iyoaad ayaad u mahadsan tahay. Horta guud ahaan cabdixakiin oo de waynu ka warhaynaa dadku marka ay da-da noqdaan, haddii dee ay 80 jir 90 jir ilaa 100 jir ay gaaraan, caadiyan ba dee inay iska juucjuuc badan yihiin oo sariirta yaallaano dee xitaa inay guriga dhexdiisa ku socdaan ay ku adagto, la gacan qabto, oo haddii beedmiga dee qalab ay ku socdaan iyo qalab dee magaraansa ay cuskaraan ay isaga baahan yihiin. Sheekadani waxay ku saabsan tahay haddaba islaan 104 jir ah oo waxay ku nooshahay dalka Denmark, magaalada ay degan tahay cabdixakiino iyo magaalada reerkoodu ku nool yahay, qaraabada guud ay ku nool yihiinna waxay u jirtaa 104 kilomitir oo u dhiganta 108 mile marka mileka loo bedelo. Islaantaas markaa waxay damacday in ay soo booqato qaraabadeedii iyo ehelkeedii dhowaa, guryo ay dhisteen iyo xaafadii degan yihiin. Bal markaa iyada oo iminkana dee xaaladan lagu jiraba oo dariskii inay isbooqdaan ay adag tahay, waayo markaa waynu ognahay oo dee dabcan saa tilmaantay xaaladana lagu jira adag. Waa muddo dheer, da-deedana waynu garanaynaa, xaaladda koofidka iyo waayaha taaganna waynu ognahay. Maxay samaysay? Kala ayaa ku cadaasay waa inay fakirto ayay noqotay reerkii iyo qaraabadii iyo ehelkiina in ay soo booqato ayay isku dayday. Kadibna ugu dambeyntii cabdixakiino waxay go-aansatay iyada iyo wiil ay ayaya u tahay xaaj islaantan oo la yidhaahdo Margaret Hansen oo dalka Denmarkna u dhalatay in ay u raacaan diyaaradaha qumaatiga u kaca helikobterka oo magaaladii ay degeleyd iyo ilaa iyo magaaladii 104 kilomitir u jirtay inay helikobter ku tagto ay kusoo booqato, oo weliba cabdixakiino isla maalintiina ay soo noqoto xaaladahan kaa awgeed ayay go-aansatay. Helikobterta markaa ma helikobter caadiya dadka qaado oo dee cidii u baahan eriyadaa geysto dee la wada adeegsada, mise keligeed baa qaadatay go-aan ka qaadatay? Maya, helikobterka islaantan iyo inankeeda oo keliya oo dabcan uu ku weheliyo duuliyihii diyaaradda ayaa wada raacay. Saddexdooda ayaa bilotka iyo inankiyada iyo wiilka ayada u tahay ayay ka qaaday magaaladii ay degereed oo ay geysay cabdixakiino magaaladii qoyskoodu deganaa. Waxaa la weydiiyey oo kale cabdixakiinow ka waran baa la yidhi islaantii markii dee helikobterkii ay raacday waxay sheegtay in ay sanqadu ay badnayd oo haddii beedmayo ay demarba dhinac ay dee u leexanaysay. Waa iska garan qaday diyaaradahama helikobterkii markay hawada marayaan. Intaa marka laga reebo way tahay maahana sida kale aad iyo aad ayaan u raaxaystay. Reerkii bay u tagtay, waa soo booqatay, waa soo marmartay, isla maalintiibana cabdixakiinow helikobterkii ayay kusoo noqotay. Marka waxba dee la oran karaaba waa qofkii ugu kubaysaha kanba oo dee xaaladahan jiraan ayaan cabsi saamaxaynba. Marka cabdixakiino waxa la oran karaa waaba qofkii ugu da-da weynaa ayay noqon kartaa ee helikobter raaca, weliba qaabkana u raaca, xataa qaababka loo raacaya kala duwan oo dee waxaa laga yaabaa dad waayeel oo xanuunsanayo oo cusbitaal la geynayo in dee helikobterada lagu qaado, oo mararka qaarkood cusbitaaladu waa isticmaalaan qofka dadka special dadka waaweyn, haddii xitaa qofku meel baabuurta aanay tegi karin oo meel kayn ah ama ay ah ay dee uu shil ku galo, waa laga yaabaa in helikobter loo diro laga qaado. Laakiin dee qof caadi horkaaba oo dee weliba aan dee qof maalqabeynna ahayn, xitaa qofka haduu maalqabeyn yahay oo uu helikobterka dee ragga dadka qaar baa ku shaqa taga, laakiin islaantan iyo da-deeda iyo qaabka u baxday iyo wax ku kalifay oo dhami waa wax cusub oo dabcan la soo jiitay indhaha iyo warbaahinta caalamka. Waynu ognahay cabdixaafido waxa ay u jirtay 104 kilomitir, helikobter bay u qaadatay saa tilmaantayna isla maalintii way soo noqotay. Muddeintee le-eg bay ku qaadatay inay helikobterta ku geyso kusoo celiso? Saacad keliya ayay helikobter ku qaadatay inay ku geyso magaaladii ay degereyd iyo magaaladii qaraabadeedu deganeyd. Dee waana garan kartaa, waa qiyaasi kartaa, inkasto oo ay Yurub tahay, inkastoo ay wadooyinku wanaagsan yihiin, haddana gaari masaafada intaa leeg uu soconayo 104 kilomitir aad iyo aad ayay u badanaysaa cabdixakiinow. Weliba wax raaca in dhibaatada ugu weyn ee islaantan haysatay ay tahay in aanay waqti dheerba aanay dee gaariga fadhigi karin. Haddii marka gaari lagu qaadi lahaana mar gaarigu marku in la socdaba waa in la joojiyey noqon lahayd, haddana ay nasato. Intaa waxa u sii dheeraan lahayd dee waa qof weyn oo 104 jira, xamaam bay u baahan lahayd, musqusha inta la gelinayo laga soo celinayo, haddana gaariga lagu celinayo. Marka in dee 12 saacadood ba xitaa
ay ku tagto ayaa dhici kari lahayd. Marka haddii qiyaastii qoyskeeda booqatay markay maagna, iyaguna waa carruur waaweyn ba, mar hadda iyaduna 104 jirto. Wiilka kaxeeyey ee helikopterka Cabdixakiinow la raacay waa 28 jirto. Isagaa badda biirsadeed. Isaga laftiisa ayaa badda la oran karaa gaariga dhib ku ahaa oo ka faa'iideystay helikopterka. Aad iyo aad ayuu dhegaystayaal u mahadsan yahay.